Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilaahay ba kaliye mahad leh. Mahad labaad waxa leh ragan wadayaasha ee walaalkay saaxiibkay Yuusuf Shaacir uu kamid yahay iyo abwaanada Axmed Salaaban Bidey iyo Maxamed Xasan Cali Wajhi iyo dhalinyarada kale. Kulli toole anigu waxaan ku faraxsanahay siday u faraxsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo sida ay garab istaagteen guud ahaan fanka iyo suugaanta waan idinka mahad celinayaa. Garab istaaggiinnu laakiin maantuun maaha, maadaama oo anu aan isogahay iskuna ogahay in hibadayda hal abuurnimo tayada hoggaamineed ka weyn tahay, Garabkiinan markasta idinka baahanahay. Haddaba u haysataan in aanu xildhibaan u sharaxanahay fursadaha iyo jaanisku waa imani, maalintaana hiilkiina layniga doonayaa. Maantana waa ii soo heliseen oo ku mahadsantihiin waqtigaad ii soo hurteen, sidaad ii garab istaagteen. Waxay ahayd xaq iyo waajib idin saaran ee waxaan baryayay oon fankii suugaanta ka baryayay horta maahayn. Haddaan meesha tagana waxaan la tegayaa shakhsiyad idinka idinka turjunta oo idin matasha oo xuquuqdeen baadi doon dheer u gasha. Axmed Salaaban Bidey waxaa ka maqan xuquuq maskaxeed, u baahan xurmadeeda, u baahan xaaladdeeda, u baahan xoolaheeda. 60 sannadood ayuu ahaa dan jiray isagii inta la midka ah. Maanta waa in isaga dal ku jiraa ninka ka shaqaynaya ee madaraqa xuquuqdaasi u sitaa waa aniga. Ilaahay ha igu asturaan leeyahay. Inta badan anigu hadal badan inay idhaahdo ugumaan tala gelin mahadnaqaasun bay ahayd, laakiin kulley toole haddii imika fuusta biyo halkaa la dhigo oo waxoogaa saliida lagu dulshubay siday saliiddu biyaha u dul hayahaabto ayay qolada suugaanta bulshada kale u dul hayahaabase way ku milmayaan. Oo Sayid Maxamed Cabdallah Xasan oo abwaaniba hogaamiyuu ahaa markaa riyooyinkii dadka aan umaan rumaynay ahaa, adigu abwaan baa tee iska dah. Adigu abwaan baa tahay, maxaad siyaasadda ku gelaysaa iska daah? Oo maxaa dhacay? Dani adigu nin wanaagsan baa tahay. De qofka wanaagsan haddaad qof wanaagsan bay taqaano ila jeclo inaan xagga wanaagsan siyaasadda u galo si aan taada u hirgeliyo. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho isku sidkan. Waxaa ku ammaanan madaxweynaha qaranka iyo 3 xisbi qaran. Waxaa kale ku ammaanan shacabkii bacadka iyo cadaadda taagnaa. Waxaa kale oo ku ammaanan musharaxiintii ka qayb galay 246 musharax ee u tirtamayey golaha wakiiladu. Dee in badan oo ka midi ma soo bixin. Iyaga waxaan leeyahay walaalayaal, maynu kala guulaysan ee waynu wada guulaysanay maadaama doorashadii si nabdoon, xasiloon, qurux badan inoogu dhacday. Kiini tagaaba waa kii kale. Markaa kuwa guulaystana waxaan leeyahay mas-uuliyadii xilweyn bayna fuulay. Ujeeddaduna macnaheedu maaha casuumad, maaha yuhuunta ka qaalisan. Yuhuunta aad igu soo dhaweyseen walaalkay Yuusuf aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay anigu suugaanta iyo deegaankan ka soo jeedo kaliya ta xildhibaan uma yihiye, bahda saxaafadda ayaan u ahay. Waan ogahay inaad ku hawlgashaan xaalado adag, duruufo qallafsan, xuquuqdiinna iyo xeerashiinna ninkaad kala xisaabtamasaanna waan ahee taa hoosta ka xariiqa. Saxaafadduna waa taayir ka mid a taayirada waaweyn ee siyaasadda dalkan jaangooya. Maantana dunidii way isbeddeshay oo waxay isku beddeshay in tiknoolojiyadu fudaydisay wax kasta oon iska dhex arki karno. Maanta waxaan la iska dhex arkaa saxaafadda. Markaa saxaafadda waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada waxaad tihiin rukun weyn oo dalkan magac weyn u soo jiiday, taariikhdana meel weyn kaga jira. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.